وحمودوينكي ودن بيه خلاف حيوغانو سياسة دادو كدح تاقنا قدوميا حسيقا معارضك ودانيا قبل كاودل إيا مير كمقالة بورما خلاف سياسة دادو دحيا لبادا قدوميا إيا أميسا مينتي سلقا ودا دريمي مقالة بورما وحنا هبين صدحاتكي قريقا قدوميا حسيقا معارضك ودانيا قبل كاودل لقوجة جبيه قاريقي سي arinta la xidhiidha gaadhiga gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal ee gaadhigiisa laga jajabiyay waxa maanta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal mudane maxamed abi muhammad oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska guud ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo ku leeyahay magaalada boorama waxana uu istuul taagay arinta la xidhiidha gaadiga laga jajabiyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal ah gudoomiyaha xigeenka koobaad ee garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal waxaan xaqan ka cadeynayaa in la jajabiyay gaadiga gudoomiyaha ee mudane maxamed aadan suldaan sida gudoomiyaha uu noo sheegay gaadiga waxa jibsay koox mafiya oo gashtaal qaata maamulka degmada shirka jiraayid oo qabanaya gudoomiyaha ee mudane maxamed aadan suldaan waxa inta badan ka damqada maamulka degmada boorama waxaanu ogsoonahay in maalin dhaweeyay gaariga gudoomiyaha mudane maxamed aadan suldaan lagu horgeeyay gaari ciidan anagu ka xisbi ahaan waxaanu hadda jeed aanu sheegaynaa dhaliilaha gobolka jira ama hadbasa ay wax jiraan ma garan karna ilaa hadda sababta loo baxsanayo gudoomiyahayaga ziga sabaate khilaafka siyaasadeed u dhexeeya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka awdal mudane maxamed aadan suldaan iyo sidoo kale meeyarka magaalada boorama ayaa amid cirka isku sharaaray mana jirtay ilaa iyo hadda dadaalo labada dhinac la isugu soo dhaweynayo balse waxaynu ka wada dhowr sugaynaa halka uu ku dambeeyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada gudoomiye waa cimraan xuseen aadan wararka muuqbaya telefishanka caalamiga star tv